waxaan oo wanaagsan daawadayaal guddoomiyihii degmada badhaadhe ee jubbaland uu qaabilsanaa 25-kii noofembarna ku wareejiyey magaalada badhaadhe ciidankii dowladda ay ka keentay magaalada muqdisho ayaa la warinayaa inuu u goostay dhinaca dalka kenya islamarkaana ciidanka kenya ay isku dhiibeen isaga iyo in ka badan 30 askari oo uu watay xaaladii ugu dambeeyey jubbaland howlgallo ayay ka bilaabeen ciidamada deegaanada saaran magaalada raaskambooni hub iyo waxa ay soo heleen ciidan ka tirsan dowladda soomaaliya oo magaalada kismaayo la geeyey saacadihii aynu ka soo gudubnay jubbaland maxay ka damacsan tahay maxaabiista tirada badan ee hadda ay ku hayso magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee jubbaland war ka soo baxay madaxweynaha jubbaland ayaan halkan kugula wadaagayaa soo dhowaada waa jimco taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Diseembar 2024 aan ku dadaalno saliga nabigeena maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee xilli horena aan camirno masaajidda wararka ka imaanaya aagga raaskambooni waxa ay sheegayaan in guddoomiyihii degmada badhaadhe ugu magacaawnaa jubbaland maxamed faarax iyo 40 askari oo isaga ilaaladiis ah saakay aroortii ay u galeen dhinaca dalka kenya ciidanka kenya ay isku dhiibeen iyagoo dhulka dhigay hubkii ay haysteen sida wararku ay sheegayaan guddoomiyaha iyo ciidankiisa ayaa baxsad ka ahaa jubbaland oo ku daba jirtay jubbaland ninkan wuxuu ugu eedeysan yahay waa ninkan maxamed faarax ah guddoomiyihii raaskambooni iyo aagan badhaadhaba waxaa la sheegay in uu ka shaqeeyey kala furfuridda ciidanka jubbaland ciidan badan iyo saraakiil jubbaland ka goostayna isaga uu soo abaabulay uuna soo tashkiiliyey waa sida jubbaland ay ku eedeynayso sidoo kale ninkan ayaa la aaminsan yahay dowladda soomaaliya in lacag fara badan uu ka qaatay si lacagahaasi uu ugu meelmariyo qorshihii dowladda ee ahaa in la kala furfuro ciidanka iyo saraakiisha jubbaland dhinaca dowladda soomaaliya inay isku soo dhiibaan wararku waxay sheegayaan in saakay aroortii gudaha ay u galeen dhinaca xuduudda kenya islamarkaana halkaasi ay si rasmi uga tallaabeen iyaga oo magangelyo weydiistay dowladda kenya waxaa lagu qeexay marka arrintan inay tahay mid muujinaysa in uu baxsad ka ahaa jubbaland oo ninkan aad u baadigoobaysay waxaa la aaminsan yahay tan iyo markii jubbaland ciidankeeda ay la wareegeen aagan raaskambooni in ay ku sugnaayeen isaga iyo ciidankiisaba isla aagga raaskambooni islamarkaana goob gaara ay ku sugnaayeen markii dambese ay u suuragashay inay aadaan dhinaca dalka kenya kenya waxaa kaga horeeya taliye xasan ciraaqi iyo askar kale oo ka tirsan ciidanka gorgor iyo ciidanka haramcad iyo ilaalo qaranba waxaana la sheegay in dowladda kenya ay soo dhaweyn fiican u samaysay wax dhibaato ahna aysan u geysan oo ay ka mid yihiin ciidamada halkaasi magangelyada u jooga ee dowladda federaalka soomaaliya fashilkii ka dhacay raaskambooni ee ciidanka dowladda ay kala kulmeen ilaa iyo hadda mas-uuliyadda cid qaadatay lama soo sheegin waxaana muuqata in dowladda federaalka soomaaliya ay ku qeexday arrintan in ay diiday in wiilal soomaaliyeed ay isku dhammaadaan axmed madoobena ciidan qabiil ahaan loo soo abaabulay uu la yimid sidaa daraaddeedna dib u gurasho ay sameeyeen iyagu sidaana ay kenya ku galeen doodaha kale ee ay qabaan waxaa ka mid a dowladda soomaaliya in axmed madoobe kooxda khawaariijta uu isticmaalay ciidanka dowladdana uu adeegsaday shirkii golaha wasiirada federaalka soomaaliya ayaa lagu sheegay daawadayaal in axmed madoobe iyo weliba xiriirka kala dhexeeya ururka al-shabaab ay dowladda soomaaliya baaris rasmi ah ku sameynayso haddaba jubbaland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in aad ay ugu xun tahay wixii dhacay kadib war saxaafadeed ka soo baxay maamulka jubbaland oo looga hadlay dagaalkii ka dhacay raaskambooni jubbaland iyo siday u aragto iyo iskudayada dowladda soomaaliya ay ku doonayso in jubbaland ay ku carqaladayso war saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada jubbaland ayaa lagu yiri dowladda jubbaland waxay si aada uga xun tahay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka raaskambooni ee gobolka jubbada hoose kaasi oo nasiib darro ah kaasi oo si nasiib darro ah ay isku dileen wiilal soomaaliyeed waa dhacdo laga baaqsan karay iyadoo ay ahayd in lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul warka ka soo baxay jubbaland ayaa intaasi ku daraya sida marar badan aan caddaynay dagaalkan waxaa soo abaabulay xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa kuwaasi oo u arkaya in ay ku gaari karaan dano siyaasadeed oo guracan iyadoo loo adeegsanayo ciidanka xoogga dalka si ka baxsan waajibaadka sharciga ee ciidanku leeyahay falkan sharci darrada ah awgeed xasan sheekh iyo kooxdiisa waxay ciidamo u soo daabuleen deegaanka raaskambooni halkaas oo
dabka lagu shiday dhalinyaro Soomaaliyeed si loo gaaro ahdaaf siyaasadeed oo abaabul oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Waa muhiim in la xuso in deegaanka Ras Kamboni uu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni darro ah 13 sano ee la soo dhaafay, sidoo kalena ay qayb ka ahayn deegaanada ay joogaan ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaya. Nasiib darro, halkii dawladdu ay u adeegsan lahayd ciidanka xoogga dalka deegaanada weli ku jira gacanta qawaarijta, ayaa loo isticmaalay deegaan nabdoon oo ka xoroobay qawaarijta sanadkii 2011. Waxaa tusaale muuqda in deegaanada ku hareereysan Muqdisho ay weli ka taliyaan qawaarijta, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidanka xoogga dalka diyaarad ku keenay Ras Kamboonina uu ku geeyey si uu u fuliyo dana siyaasadeed oo aan waafaqsaneyn maslaxadda guud ee dalka. Dowladda Jubbaland waxay aaminsan tahay in qorshayaasha ciidanka xoogga dalka lagu dhex gelinayo arrimaha siyaasadda ay yihiin kuwa dhabar jab ku ah dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaan hay'adaha amniga iyo ciidanka xoogga dalka oo laf dhabarta qaranimada dalkeena ah. Maanta qaar ka mid ah dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka ee ku waxyeeloobay dagaalka Ras Kamboni ayaan u dirnay magaalada Muqdisho si ay u helaan adeegyo caafimaad oo dheeraad ah. Sidoo kale, dhammaan ciidamada ku jira gacanta Jubbaland waa wiil Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga, waxaana loola dhaqmayaa si sharaf leh. Dhaawacyada waxaa la siinayaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana markii ay bogsadaan lagu celin doonaa guryahooda iyagoo nabad qaba. Ugu dambeyn, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa mowqifkeeda ah in xalka khilaafaadka siyaasadeed uusan ku jirin xabad. Jubbaland mar walba diyaar ayay u tahay wadahadal iyo in wixii kala aragti duwanaansho ah lagu xaliyo miiska wada tashiga iyo isutanaasulka, ayaa lagu yiri warkan. Tani waxay muujinaysaa in Jubbaland weli wadahadal ay dalbanayso, ay sheegayso ciidanka maxaabiis ahaan ay u haysato ee Kismaayo jooga intooda badan in ay yihiin ciidan dhulkooda jooga laguna celin doono magaalada Muqdisho si ay guryahooda ugu laabtaan. 3 askari oo dhaawacyo culus qabayna shalay gelinkii dambe ayaa laga qaaday magaalada Kismaayo, sida ku cad war saxaafadeedka madaxtooyada Jubbaland ka soo baxay. Daawadayaal, marka aynu dhinaca kale ka eegno, waxaa soo baxaysa in askar hor leh laga helay deegaanada Jubbaland, sida muuqaalo ay baahiyeen ciidamada Jubbaland iyo warbaahintooda laga arkay in ciidamadan oo goobo gabaad ka dhiganayay ay soo qabteen ciidamada Jubbaland, isla markaana wareysiyo qaarkood laga qaaday. Inkastoo aanan jeclayn wareysiyadaas in halkan aan ku soo bandhigo, haddana waxay sheegayaan in iyagu si kadisa dagaalka uu ku qabsaday, isla markaana si wanaagsan inay ula dhaqmayeen ciidanka Jubbaland iyo saraakiishooda ayaa muuqatay. Ciidankan ayaa iyaguna loo soo qaaday magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay in iyaguna ay ka mid noqon doonaan ciidamada Jubbaland ay qorsheynayso inay ku celiso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ras Kamboni jawiga waa uu degan yahay, wax dhibaato oo laga soo sheegay ma jirto. Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa dadaallo xoogan oo ay ku doonayso Axmed Madoobe in xanuun ay ku dareensiiso, maadaama ciidankii qaranka uu weerar ku soo qaaday Axmed Madoobe, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay inuu yahay nin dembi waaweyn dalka ka galay. Axmed Madoobena hadda doobirka saaran waxa uu yahay mid muujinaya in dowladda Soomaaliya ay u aragto nin qawaarijta Al-Shabaab ka tirsan, sida Al-Shabaab loola dagaalamayana Axmed Madoobe in loola dagaalamo ay qasab tahay. Wixii macluumaad ah ee ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanidiin.